Nidaamkan oo ah dhul beereed si casri ah loo farsameeyey ayaa laga hirgeliyey deegaanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Cali Jaamac Aadan iyo Awel Mawlid Cumar ayaa ka waramay muddada ay ku qaadatay hawshani. Dhul beereedkani casriga ah laga isticmaalo caalamka loona yaqaan greenhouse. Cali Jaamac Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada ay ku qaadatay hawshani, waxaana uu sheegay in nidaamkani uu yahay nidaam casri loogana faa'iidaysanayo dhulka qalalan isla markaana looga soo saaray qudaarta noocyadeeda kala duwan, isagoo oo bulshada ugu baaqaya. Waxa uu yidhi, waliba inuu arkaa ayaan doonayaayo tusaale la siiyo ummadda si ay halkaa nin waliba wax uga eegto oo wax ka arko. Dadkeennu imika waxa ay wax ku qaataan waa taabasho, waxba qalin laguma tilmaami karo. Laakiin qofku markuu wax arko ayuu wax qabsan karayaa. Inta aan waxba arag waxba looma tilmaan, waxba kuma qabsan karayo. Markaas soomaalidu waxay tidhaahdaa oo mana waxba ma qabto meeshu haddaana biyo lahayn, waad arki doontaan waxaan tusi doonaa taangiga. Awel Mawlid Cumar oo ka mid ah mulkiilayaasha iyo maalgeliyayaasha beertan casriga ah ayaa sheegay in dunidu ay guurtay oo horumar ballaadhan la sameeyey maadaama uu dhulka Soomaaliland u badan qallayl lagana faa'iidaysan karo lagana soo saari karo qudaar badan iyada oo aan biyo badan loo baahnayn. Awel oo bulshada u soo bandhigay sida ay uga faa'iidaysanay iyo adeega ay siinayaan waxa uu yidhi, ilaahay baa horta mahadiska leh, alaabtan in fara badan baan kusoo tabcaynay, waqti badan baa nagaga baxay, dadkeennuna way iska dhibaataysay inaa baahi baa haysa. Dadku waxaanu samaynay si ay uga bixi karaan baahida oo ay dhulkooda wax ugala soo bixi karaan. Waxa weyaan alaabtana arkasaan bacahan iyo birahan iyo qalabkan tumbooyinkan iyo waxan waqti ilaa sanad meelahaasay nagu qaadatay in aanu ka shaqayn karno oo waddanka aanu geeni karno. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaahay waa noo fududeeyey, waanu kaganay wadi ka arkaya maanta inay wax soo saar durba ay leedahay. Siirkan wuxuu ku yaalay meesha waxa weeyaan waqti ah ilaa 20 cisho waxaan gaadhaynin. Maantana waa arkaysaan halka uu marayo heerka uu taagan yahay, tamaandhadii inay dhashay yar u jirtaa. Marka dadkeennan iska kadeedina abaaruhu ay ku dhaceen ee dhulka aan waxba kala soo bixi karaynin, waxaanu tusaynaa in dhulkooda wax lagala soo bixi karayo. Beerta dhan maalintii waxaa ku baxa biyo dhan laba fooso ama wax ka yarba. Cabirkeedu waxa weeyaan 8 guri 7 guri meelahaasi ka kooban tahay. Intii kalena waanu wadnaa, waxaanu sameynay oo kale garbadaan u keenay biyuhu ay ku shumaan oo laga waraabin karaa beerta. Taagyada looga dalacay marka waxaa lagaga maarmi karaa sida biyo la'aanta oo kale. Marka qofkii laba qarbad 5 qarbad markuu samaysto, biyihii de ilaahay siiyey raxmaadkii baa ugu shumaya. Marka sanadka oo dhan wuxuu ku cabbi karaa uu kaga dhargayaa dhulkiisii. Waxa weeyaan labada qarbad ama ceel hadduu samaysto oo kale wax biyaha u haynaya. Dadweynaha waxaan ku baraarujinaynaa in ay noo yimaadaan oo fikir bilaa lacag aanu siino. Anaga lacag baa nagaga baxday tacab fikirkan inaanu ka shaqayno oo aanu keenno, laakiin isagiyo bilaashaan u haynaa dadkii in aanu dadkii wax tusno oo ay wax la soo baxaan oo ay manaafacaad dhulkoodii ka heli karaan iyo ciiddeeda oo manaha ay mataqaanaa aanay u baahan karin in ay meel kale wax uga iman karaan. Waxaanu ku wargelinaynaa inay noo yimaadaan inay la soo xiriiri karaan oo si gaaban maxay ahayd iyadoo waqti kaga lumin ay u heli karaan chaaniska anagu aanu lacagta faraha badan nagaga baxday waqtiga badan. Alaabtii oo dhammaystiran baanu haynaa, ciddii u baahan inaanu caawino aanu garab qabano aanu garab qabanaynaa, ciddii mataqaanaa farsamadeeda ku filanna waxaan leenahay ciiddiina wax ka qabsada. Waa markii ugu horreysay ee shacabka reer Soomaaliland ay soo bandhigaan qalab casri ah oo looga faa'iidaysanayo qudaarta iyada oo aan biyo badan la isticmaalayn.